بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا رملو بو عالم كات كجوكتان كنا سودا وادا ورك الصومالي كابلو إذن كاجي ما ريا استوديا مقالة نيروبي أنا قا عبد الله أحمد علي يا ناود يا راح قدو بدأ أكون داون دون تان كود وقدر كرونا وحاي كم ذا مش راح مدح وين الصوب ما هذا يا ودوين كمقالة مقدسة جيفتا كديمر كيلو دي دي ريكت ريب قشوش شركة دولة دلحي يا مدح ما مول قبل يا ديا ururka suxufiyiinta gabdhaha ee Soomaaliland ee marka magacooda la soo gaabiyo loo yaqaan FIMA ayaa tababar waxay u qabteen gabdha suxufiyiina qoysas ku nool magaalada Muqdisho ayaa xukuumadda Soomaaliland waxa ay ku eedeeyeen inay burburin ku hayso guriyo ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa waxayna baaq u direen madaxweynaha Soomaaliland iyo dad ku nool tuulo ku taala dalka Turkiga oo ku hadla luqadda shimbiraha warbixin ayaa idinkaga haynaa u diyaar garoob ah qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan goor dhow balse ku soo dhawaada qadarro adeegga bulshada.